dhibaatooyinka nagu dhacay waxa kamida anaga hablahayaga saqo maxaa ku dhacay organic ba maba ahaansi tiinin kale guursatay dhalfar heer kale ku dhacdayba biyihi raarka kale guursatay unba saa uga dhex naqnaqle maanta waxna arkay gabadhii maxaan ku leeyahay sagal mustafa loorani ee inta hargeysa ku dhex ee wax ku baratay ee Soomaaliland wax ku baratay ee reerkoog wax bareen ee aqoontad ogtahay siiyeen ee rag isaaqi ay cududoodiyo xiliyahooga dul dhigeen ba in yaro qasqas marsada ilaa hadii nin hayagsan xitaa ku faani lahayd isaaq ugu soo kala qaban lahayd ciil ba ma qabeen ni in yaro qasqas marsada heede oo rabbul kacaysayaba ka qurux badan ba iyada kaasi rabtay ragayaga u yasto na wa rabbul kacaana akhir fadhiya na kasta oo maxaan ku raadayeen nin isaaq u yasto ninka oo dhafa dhaxdhigay aniga saaxib isaaq fuushanaaray abidkeena meel kale ka tagay na hadaan tagay xitaa anigu dheerkayga deebtay waan fuushanaanay xiniye isaaq baan meel walba ku joogaya laandheer laandheer dhalay u ka taxadaray ilaahay baan haynaa samad kale markaad naag saaq tahay waxa tahay naag adduunka ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan ka ku guursaday isagaa nasiib leh ka ku helay isagaa hooyadii u duceysay sabab aad heerkaaga markaa ugu soo kala qabato anigu maan garan ya malayn ka yimid yaa sagalay malagay biya qasabka abaha was ayad yahay gacmaha la moodo inay qortadu ka leeftay waxa la moodaa maamacali ku ninkaasi ku guursaday quruxaadi tagtayba buul dumay aad ayaa kaatay buul dumay ilkii baa xitaa kaata jabay oo ilkii feega xitaa gashatay inaad yar macan magaalo leedahay isaaqo intaan kan dhex taagnaayo adadi guursanaysa naada guurku waa calaf reerkii ilaahay ku qoray baanan ku guursanaya reerkii ilaahay ku qoray baanan ku guursanaya guurku waa calafta inaad yar macan laakiin reerkaaga karaamada sharafta kale yihiin intaad ka qaado inaad naagaha isaaqoto in raggayagu meel ay gaari lahaayeen ba dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid a inantoodi inan uunba laga gursanayaayo reerku dhalfadii ninkuma saa usoo dhex istaagisa nagnagnag anaga imikatay dhalfadii ninkaana la hadlis inaan kan weliba hadduu inan hagaagsan yahay inaan kan qasqaska marsanaya dee ya ayaa naga dhex sheekeyn ayaabad tiktok waxaan ujeedaa ay social media la soo fiirsatayba haddaadi guursan lahaydeen hinaasa maxaa laaga hinaasayaa ragga isaaq naaga kubiyo kal isku joogo rabbiyo rag loo garanaya waxay garaan iyo waxay gudaan baa u joogee adoo lagumoodo labadii gacmoodna inay abeesa kaa leeftay afkiina ku dumay meel wadiba ku duntay isagaaba ninkan imi kaa qurux badan bee qasqaska marsadeen meesha ku wada wadeetid naata kale hadday ragga waxa lagugu haysta garo caayayahay ilan hadalku axma yidhaahdo show hadalku axma yidhaahdo caayayahay waxa lagugu haysta garo iyo barta lagaa raacay barta lagaa qariinay garo naya adu waxaad moodaysaa in lagaa qarinin nin baa ku guursaday naamisa ninku ku qabaa maanta ku guursaday ya sagalay maanta ku guursaday inankana qasqaska marsada sagalay ma maanta ku guursaday ninkan maanta ninku ku qabaa oo weliba isagu hargeysa dhexdeeda qasqaska ku marsan jiray ma cid baa ku soo raadsan jirtay ma cid baa ku soo doonan jirtay ma cid baa inaad tban guriba hargeysa ka kala gasheen qasqaska ku marsan jirteen balaayo dhan hufutada ku siin jirteen huwan ahay faqash jinni oo dhan gurigaaga iskugu yimani naa ma cid baa ku soo raadsan jirtay mise cid baa nin isaaq baa weli kelmad kuu dalici jiray baastaradii baastaradu dhashay ee mise cagalayda labada gacmood inay ka leeftay lagu moodo iyo labada gacmood iyo labada gudo ilkihiina ay kaga dartay rawaxday naya hadaba ayad baa tahee adoo ka samaysanaya rag meel lagaa iibinaya nasabada hooyada wasa noo sheeg ninku muu kaa iibiyaa baalka muu kaa iibiyaa dee ayada ayadu dhashay muu kaa iibiyaayo wuxuu kugu yidhi isaaq haddii aad soo caadi weydaad wax ka sheeg weyda raggiina kuma siinayo kuyidhi miya sidan deyna si maahe naaranaga ilaahay kaaga baqanoo mid kuu dhisanka hayaagsanoo kaana iibinoo naayarkaayo ilaahay kaaga raadsaday iskaga kacalayde anaga intaad maalin kasta nagu soo kala qaban lahayn furin baanu joognaa waa rag baanu sahaynaa inaad nagu soo kala qabataan mid xaq noogu leedihi ilahay baan ku dhaarshood raggiinni furinta jooga aad idinkuna niman kale u neegsaan naa qabin qabnihi kudaasoo kii weligeed ba jiray wax cusub imika yimdiba soo maydi karan inta aanu furinta ka baxayno guryihii ku xidhnaada sambalada aabihiin iyo khaniisiintaatiin iyo dulo horta anaga ilaahay alxamdulilah naagihiina laga gurso dhan waa qaar aad moodadiina masasleefeen
adeer saaq waxa uu jooga dadkii isku joogay ee iska daa wax kale kub koogo kliyaato kuma naan geel laga bixinay somaydi karaan noocaaga miiran oo dhan horta qorotooyinka dhana dhaafaan laakiin han lagu rafanina rabbu kaaba dadna ku rafashay joojin weeydaan hargeysaan wada joognaa naagta isaaq wax ka sheegtay in isaaq wax ka sheegtana ana u taagan sababtaanu xalaal baanay somaydi karaan dhiga xalaal ay ku jira somaydi fahmi isaaq saaq dhalay baanay dhashay dhali doonta nina isaaq ahayna somaydi karaan de adeer lagama yaabinaa inuu dhalo sababtu waxaan kaga lix jecleynaya inaan kan dhali doono wuxuu noqonayaa geesi I know somaad garande dagaalka saddexaad ee adduunka waxa lagu dagaalamayaa baan kuuri seefaf inaad heerkeega laga badinin ayaan adeer anigu aanan nin kale uga guursanaynin baba oonan salaanta sharciga uga qaad anu waa rag geesiyaal ay ugu jira kuwaan dhalayna waa geesiyaal somaad garande saaqa kuwaan dhali doonana waa geesiyaal saas laa jiliyad reerkeega waxaan ka lix jecleynayaayo lix jecleygaysa inaan nin kale quruxdayda ula tago iyo ubadkan dhali doona geesiyaashi ee cududa waaweyne ninkay feeraan eedhade toban sano baan ku uu ooleya baan kula emergensiga samad garan saaxiib waa layda raaca samad garan dee anuu ninkan ragaan dhalayna waana garanaya waan arkay kuwaan dhali doonana waan garanaya samad garan markaasaas laajligeed baa nin kale aanan u gursani haba saatay calafku waa cajiib oo haba hadduu ikaxeeyana ya oo walaal calafku waxa la yidhi waa geeddaad sitee waa qoridaad sitee hadduu ikaxeeyu meel kale igeeyana war rabbul kacba dee reerkayga heede hadduu ninkaygu leefleef waaye iska daayan anigu wax ka sheege ayaan ka tegayaa naya dumarkii saaqa hore saasay ahaan jireen idinkaa laydin soo weydiiyo islaamihiidii dhalay habeenkiidin dhalayeen halkay mareen dee le islaami qabxabadaa baa jiro iyo qabxatul qabxaa ahay naya maadoo naag saaqa oo raggiini furin joogaan oo weliba ragga ishayaan u dhaxay ayaa intaakaa soo istaagta odhan lahayd ma haddaa hinaasa jiro intaanan hor taagno intaad ilkay soo gashatid oo ilkihiin ayaa kaa cunay ma isagaa cunay inankaani maqasqas buu siistay afar tiilkoode qurqurux badnaaye lahaan jirtayna maqasqas buu siistay dee masar qasqaskan aad weetid haddaad hahaagsan doondoonan insaan maciil baan qabilaa rijaala wada qasqas iyo wada qusqus iyo ku kala maroora iyo ku sidaa iyo ku libis afka marsan intaad keentaan baad raggiina rijaalada ah ee halkaa taagan aada wax ka sheegaysaa dhilooyin hoqasinaasiyiintii heede ragga afka nooga dhiga raggan annaga u dhalno u joognee afka ka dhiga ragga isaaqa oo dhalfadiina fuushanaada oo la jooga reeraha haddii laydinka iibinayna noo sheega mid isaaqaanu idiin soo xarayn oon idinka iibina naagahan dhilooyinka ee hakaa lasoo wada fadhiisanaya mar alliya markuu wax nin reero kale leeyihiin dhex fadhiistaan uun annaga uun futada nagala hadlay iminka bahaladiina noo sheekaynaya dee idinka maaha adeer afka nagala hadla nasabada aabihii muuse soomaadi garan nabadgeliya ragga isaaqana af isaaq leeya kuma hadli kartaanba iminka dee af ilan kumaba hadlaysaane futadaad nagala hadlaysiine dee futadana reero bilaadan baad siisaane dee la joog oo kuwaa ku haysto futada uga sheekeeya annaga ha nooga sheekaynina naceeba ma arki kara naag isaaqoo nin isaaqa wax ka sheegis naag isaaqoo inta reer kale guursatay reer kale u tagtay heede oo behel kale la doontay inaa alxamdu baan alxamdulilah baan kuleenay tag laakiin ha kusoo kala qabanda reerka reerkan dee ha kusoo kala qabanda rag ba ishayaane reerkan aad kusoo kala qabanaysiin joojiya nasabka aabihii muuse joojiya oo inta raggiina furinta joogaan guryaha ku jira isku xidha haddaydaan is adkaysan karin oodaan aamusi karin raggiina taageeri karin oodaan difaaci karin oodaan raggiina dhinaca soo gelin laabta saa u garaacan karin oo dhalfada laydinka ceshanayo in maada reer qoolka isku xidho aamusnaada intaanu ka baxayno furinta waxaan maxay ahaayeen gudaafadii idaar isaaq sidaan hebel dhilooyin dhilooyin kala jirin baa tiina meel isku xidha dhaqmayahow intaa yar adkaysta meelaha iskugu yara xidha kolay waxay aagsan ma keenaysaane adeer waxay aagsan ma keenay reerkiin aad ka carateene dee in maada reer waanin baridnaay heede annaga dameeriba dameertay ka foosha xumayday dee inaada raraatida naga daaya dameeraad tihiino nacaadal baa idinku taalee dameeraad tihiin naga daaya haraatida foosha xunle ee nala daba socotaan iyo magaca noogu kin yaalo gudaafadeed sidataan dhiga ayay iyadu dhashay markaasoo kale aaban anugu magaca isaaq baan ciil naftiga ba marka nooc inaas idhahdaan iyagoo rag iska dhisaya macalaa oo idinku yaalay sidaa caadiga ayaan reera dawada la gelin isagoo mustafa anugu waxaan ku haystaa waxa weeyaan sawirkay moorgalan soo gashay iyo fuluuyada moorgalan soo duubisay
ay haddana hargeysa xilli doonaysa inay raggeegi shaqo shaqo saxaq wax kaga dhaxshigta tirado shaqo saxaq oo adiga hinaasantihiin xaalaga hinaas iyo laga hinaas inta ku dhaafay maay laakiin anigu waxaan ku haystaan idin sheegaya sagal guur koorta waa sharaf waa la kursaday karaamiga sharaf ayaa lagu kursaday taa waa la wada ogii laakiin waxaan ku haystaa wax weyn iyo naag shaqo saxaq oo waliba saacad muusanta sawir la soo gashay een maxaan ku dhahayay isu sheegay een shfaqash ee haddana inta hargeysa timid ahayd kulada waa laga hinaasay aplikaado noogu sii darasay yaa sababtabi ku keentay saa inay samayso weliba waanu ka xishoonay sidaa yaa weliba saa waanu ka xishoonay sheekad haysaan wallaahi wallaahi inaan laydka yeelayn intaa soo niigsaan niman daarood iyo faqash usoo niigsaan inaydaa hargeysada kusoo laabataan ku raaxaysanayn haddana aydaan aplikaado noogu sii daraynayaala sheekoy ku nacay anaa halkan idiin fadhiga cunsuriyad weyn cunsuriyad cunsuriyad dhashaya weliba